كانينا هو غلوف كي أفراد اي اي قلقالان عيدما دا انجريس كو يوغو او كو دولة يا دوب عدي دراوشتا دولان كا أفراد وحالو هبي سي كدوان حبكي دولان مدي هوري وحانا لغو ودي ان دولان كاسي غول كما دنبايس آسو هين دون او دراويش لحصوغ دونو حسي اهاتي اي بكما ديگين حالة دونا لين عكلا اي اسو روكتي ديبن دابية دي او بالارنيد ايا وحاسو غاري عيدما دي انجريس كا iyo xulafadii uu askareeyay ee uu horkacay intaa waxa uu dheeraa xiribtii iyo xeeladii cadawgu doonayay inuu ku jabiyo ciidamadaas iyo habkii dagaalka loo maamulay intaa waxa dheereed xiribtii iyo xeeladii cadawgu doonayay inuu ku dabandaabiyo daraawiishta kuna minjaxabiyo ama duulayaashii ciidamada boqortooyada ingiriiska waxay garteen in daraawiish duulaan saddex madax lagu qaado iyagu oo bedelay xiribtoodii hore iyo xeeladoodii hore ee ay dagaaladii hore ku jabeen in saddex dhinac lagaga keeno ayay go'aamiyeen fikraddooda siyaasadeedna aanay u fidin dhanka koonfurta wabi shabeelle waa daraawiishte fikradda siyaasadeed ee daraawiishtuna aanay ku fidin dhanka iyo koonfurta wabi shabeelle daraawiishina aysan taageero uga helin soomaalidii koonfur ku sugnayd waa mudugii agagaarkeeda markaas meesha ay ku sugnaayeen ee waxay kala dirirayeen inay sii fidaan gobollada kalena ku sii fidaan ee koonfurta soomaaliya ciidanka koowaad waa inuu badda maraa oo hobyo ka degaa dabadeedna mudug iyo ceel cad ka soo baxaa oo daraawiish dhinaca koonfur kaga yimaada weerarkaasna halkaas laga soo duduuco midka labaad waa inuu berbera ka ambabaxa oo waddada buuhoodle uu maraa daraawiishna dhinaca waqooyi uu weerarka ka hubiyaa midka saddexaadna waa inuu jigjiga ka ambabaxaa oo waddada dhagax buur cagta saaraa dabadeedna daraawiish dhanka galbeed uu kaga dhardhaaraa saddexdaa istaraatiijiyadood ama saddexdaa ciidan ayaa la go'aamiyey in xarunta daraawiishta dabka lagu saaro islamarkaa ingiriisku qorshayntaas uu damacsan yahay wuxuu u sheegay talyaaniga si talada loo meel mariyo waxaa jirtay heshiis dhex maray ingiriiska iyo talyaaniga 1897 oo ku saabsanaa in lala wada dagaalamo dhaqdhaqaaqaas daraawiishta wixii xuduudahaas ay lahaayeen markaas dhulkii ay kala soo hodimaysteen ku soo xadgudbana ay wada jir isaga caabiyaan markii taladaas laysla ogolaaday waxaa talyaaniga loo xil saaray inuu suldaan yuusuf maxamuud waa keenadiide oo hobyo u talin jiray uu u sheego in colkaas ingiriisku soo qalqaalay daraawiishna ku jeeda ay hobyo iman doonaan dekedda hobyona ay isticmaalaan isaguna uu tabantaabo ciidankaas u geysto sina ambabixiyo wixii taageero ah wixii jidka ay marayaan iyo tabantaabo ay uga baahdaana uusan kala masuubin dabadeedna qunsulkii talyaaniga cadan u fadhiyey ayaa suldaankii u tegey wuxuuna weydiistay inuu ogolaado ciidankaasi inay hobyo ka soo degaan dekedda hobyona isticmaalaan mudug ay sii dhex maraan wixii loo baahdo oo gaadiid ah ama hilib ah oo ciidankaas u baahan yihiinna uu ku sii tabantaabi suldaankii hawraarsan buu yidhi hadalkiina waa soo dhoweeyey wuuna ka aqbalay sidaasoo kale ayaa xabashida arrinta ingiriisku ula dhammeeyey waxaana colka xabashida la socday oo la telinayey heshiiskaasna qalinka loogu wada duu lana isku waafaqay in ciidamadaas la duduuco waqtigii ay daraawiish geli lahaayeenna la isla madeeyey xabashida waxaa hor socday la taliyeena u ahaa saraakiil badan oo ingiriiska uu soo tababaray dhulka soomaaliyeedna si fiican u kala taqaanay bishii diseembar 26-kii 1902 ayaa markabkii ciidanka ingiriiska siday hobyo soo cagadhigtay dekeddaasna uu ku soo xidhay dhowr toddobaad ayaa hubkii iyo rasaastii saanadii iyo qalabkii ciidamada la dejinayay kadib suldaan yuusuf maxamuud waa keenadiide colka ingiriiska uu ku wado daraawiish waa la xumaatay arrintaas
heshiiskii hore ee isaga iyo ingiriisku gaadheen ee ahaa in degada isticmaalaan kadibna daraawish ay ku duulaan waa la qaraaraatay. Go'aankii horena waa ku mergelay. Si uu yeelo iyo meel uu ka noqdo ma jiro. ciidamo cudud badan oo uu markaa wax iskaga difaaco ma uu haysto, muxuu yeelaa. Sidaa darteed, haddii colkii muddo bila ah la diyaarinayay, waxyaabihii ay u baahnaayeen saanadoodii iyo nidaamkoodii raashinkoodii iyo sahaydoodiina loo dhammaystiray. Ayaa nin Ingiriiska la socday, hormuudna u ahaa rag uu ku xisaabtaman ahaa oo la odhan jiray Xaaji Muuse Igare, ayaa maantii dambe saraakiishii Ingiriiska isugu yeedhay. Wuxuuna yidhi suldaanku arrintiina aad buu u salugsan yahay, waayo suldaanku waa nin daarood ah, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waa nin daarood ah. Suldaanku dooni maayo inaad ku duushaan, arrinkiinana inuu fashiliya laga yaabo. Saraakiishii dib ay isugu noqdeen, arrintiina waa aqbalay. Xaaji Muuse Igare waa isaaq oo Muuse Care ah, raggii uu Ingiriisku ku tashan jirayna ka mid ahaa. Sidaas darteed, Ingiriis iyo Talyaani waxay goosteen inay tallaabo cad ka qaadaan keena diid meel la ku ogaadaan. Oo maxay yeelaa? Taladii markii la rogrogay waxaa la isla qaatay in horta isaga xabsiga la dhigo, tallaabana laga qaado, si uusan dhaqdhaqaaqooda u fashilinin amaba uusan ciidamada daraawiishta ula soo safanin, iyagana uusan dibin daabiyin. Istaraatiijiyaddii iyo xiriiradii lagu wanjali lahaa keena diid laguna kharajin lahaa ayaa in muddaa la rogrogay. Ha yeeshee, waxay ula muuqatay haddii ay goor habeena dhegta dhiigga u dalaan kacdoon ballaadhanay inuu ku kici doono. Arrintaas la iskuma raacin. Oo maxaa la yeelaa? Dabadeed waxaa taladii lagu soo ururiyey in la afduubo casab oo Eritrea ah, xilligaana Talyaanigu gumaysan jiray xabsi lagu qabiro. Waxaa la damcay maantii dambe oo xabsiga la geyn lahaa iyo qaabkii loo geyn lahaa baa laga arrinsaday. Marka badda taagan dushiisa ayaa lagu casuumay. Suldaan, maanta waad noo casuuman tahay, markabkaas dhekadiisa ayaadna ku casuuman tahay, soo kor baa la yidhi. Markii uu markabkii soo korayna, markabkii waa shiraacday oo waa dhaqaaqay. Casab buu sii istaagay iyo Eritrea, halkaas baana lagu laba dibleeyey, afarta dhaadna la isku xidhay. Bishii Maars 1903 ayaa ciidankii lasoo dhaqaajiyey, ilaa qodaxdii ku gudbanayd iyo keenadiidna waa la iska meeleeyey. Waxay ciidankii soo gaadheen mudug iyo agagaarkii la rabay in daraawiish lagula diriro laguna cirib tiro. Dagaalkii saddexda geesood ahaa iyo waqtigiisii baa la gaadhay. Abriil 15-keedii ayaa la isku dhardhaaray wixii in muddo la diyaarinayay. Taladii sidii la rabay ma aysan noqonin. Ciidanka Ingiriiska tabaabushihiisiina uma wada hirgelin, waayo geyiga ay marayaan dad Soomaaliyeed oo badan oo daraawiishta la safnaa ayaa joog. Fariimaha ayaa ka hormarayay iyo hadba meesha ay marayaan. Arrintaasi iyadu oo fashil, haddaba daraawiishina ay u toogahayso ciidanka lagu soo duducayo, ayaa ciidankaasi gaadheen xarumihii daraawiishta. Weynigii barnaamijkii hore ku soo tabinay in Suweyn, oo ahaa sarkaalkii ciidamadii hore horkacayay, la casilay markii uu lib soo hoyin waayay. Ha yeeshee, ee sarkaalka maalintan horkacayana sidii oo kale ayuu guuldarro kala dheelmada. In muddo ah ayaa meeshii lagu dirirayay jeneraalkii Maynin la odhan jiray ee ciidanka horkacaya ee carcartiisa qabayna kalama u galbanin wax guul ah. Ciidamadiisiina waa lagu jabiyey halkii ay daraawiishta isku arkeen. Hub iyo saanad badanna waa laga meersaday. Soo inay tala isugu noqdaan oo khibrad cusub la dejiyo maaha. Marka taliskii Ingiriiska markii ay fariintii gaadhay in ciidankii markii afraad la soo jabiyey, waxay go'aansadeen in ciidamada Ingiriiska laga saaro furimaha hore ay kula dirirayaan duubcadda daraawiishta ee wadaadka horkacay, talana la isugu laabto. Ha yeeshee, in muddaa ayay taladii rogrogayeen. Waraaqaha la isweydaarsaday taliskii dhexe ee Ingiriiskana loo diray, halka ay ka liicayaan iyo dirirtooda iyo dagaaladooda waxa fashilinaya, ayaa in muddo laga arrinsanayay. Boqor Mililik ayaa waraaqo loo qoray iyo xabashadii ka talin jirtay geyiga Soomaalida ee ay xugumaysan jirtay xilligaas, iminkana Itoobiya ay ka arrimiso. Khibradda iyo dagaalkaas dambe ee soo socda waxaa gacan weyn ku lahaa Boqor Mililik, oo siduu sheegay Soomaali qoobo badan ay isku arkeen. Aynu ku noqonno ee ciidamadii Ingiriisku soo duducay ee berbera ka soo ambabaxayay, waxaa tiradooda lagu sheegaa 1745. Kuwii laga soo duducay dhinacan iyo hobyana 2296 askari inay ahaayeen ayaa la sheegaa.
sidoo kale ciidankii jigjiga iyo dhankan ka soo ambabaxay daraawiishna inay la diriraan oo xaggaas iyo galbeedka ka soo galaan loo asteeyey iyagana waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen ciidan gaadhaya 3,400. isku soo wada duuduubo goobtaas guul lagalama galba. sidii loogu jabin jiray ayay ugu jabeen, ha yeeshee waxaa soo socota goob dambe oo wixiiba isku fuuqsatay. daraawiishina ay adhaxda kaga jabi doonto maqadimiintii daraawiishtana lagu makalay. waa goobtii sayidku isagoo weli dibinta ruugaya raggii inuu u aargudo uu ku taamayana daraawiishii ay burburtay. ilaa 22-kii daraawiishi waxay ku taamaysay inaysan weli aargudanin, goobtaasna aysan hilbaheedii soo dhacsanin. maqadimiin daraawiisheed oo goobo badan lib kala galmaday, garaashayaal badan ayay goobta ku waayay. timacad fara badan baa haadda loo waday, ingiriiskuna uu libtooda ku geeraaday. ha yeeshee iyaguna ma yaraysanin oo goobo badan bay fardihii iyo sangihii madaxyadii ka laalaadiyeen gumaystihii iyo saancadmadoobihii intaba. isku soo duuduubo goobahaas wax yari kama dhicin, dhiig yarna kuma uu daada. labada dhinacba maqadimiin badan iyo rag badan bay ku waayeen. saraakiishii ugu sarsaraysay biladuhuna ku taxnaayeen ayaa goobaha intay galeen aan dib u soo noqon. waxaa inagu soo foolle dagaalkii cagaar weyne ama gumburo hadba sidii loo yaqaan goobtaas oo iyaduna ka dhici doonta aagga aynu haddeer ka sheekaynayno ee mudug iyo doollo u dhaxaysa. goobtaas oo iyaduna wixii lagala galbaday, dagaalkeedu siduu u dhacay, istaraatiijiyadda wixii lagu soo biiriyey aynu barnaamijkeenna xiga kaga arrinsan doono. ha yeeshee in muddo ah ayuu ku qabiraa keena diidna asmara iyo halkii ay ka arrimin jireen oo haddeer loo yaqaano Eritrea. intaynu barnaamij la mida ku kulmi doono, fi amaanillah.